golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa laalay wax ka beddelka xeerka tamarta iyo korontada oo xukuumadu golaha horkeentay. Ugu horreyntiina waxaa xeerka golaha ka hor akhriyay xogayaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyada oo mudanayaasha golahu cod gacantaag ah ku qaadaceen ansixinta xeerkaasi. qodobka afraad oo ka hadlaya wadaha wasaaradda tamarta iyo macdanta, qodobkiisa labaad, qodobkan afraad oo dhignayd, haddii muran ama khilaafiyo ka dhashaan go'aamada ay soo saaraan komishinka nidaaminta tamarta Soomaaliland, waxaa loo gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaa lagu soo bedelay, wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay go'aanka gaadhista cabashooyinka muranada ka dhasha go'aamada ay soo saaraan komishinka, iyadoo cabashadaas loo soo gudbinayo wasaaradda. Marka hore, haddii go'aanka wasaaradda lagu qanci waayo, waxaana facaan looga qaadan karaa maxkamadda sare. Waa ka bedelad kaabista ee tamarta meel haysan. waxa weeyaan farqada labaad oo qodobka afraad, farqadiisa labaad ayaynu ku ansixinay, haddii muran ama khilaaf ka dhasha go'aamada ay soo saaraan komishanka nidaaminta tamarta, waxaa loo gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh. Halkana waa la yaal balbalaariyo, waxaa la yidhi halka maxkamadda looga gudbinayo, waxaa loo gudbinayaa marka hore wasaaradda macdanta. Wasaaradda macdanta markay waxba ka dhamayn kari weydo ayaa loo gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh. Waaba intaa wey. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax. Ahmed Qani, Chama Hirsi, Television K-Star, magaalada Hargeysa.